الحمد لله رب العالمين، نشكره ونحمده ونستعينه، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. هلك وحي سويت مع وشاليدا سومالي لان الضوحة وحا مقالة قدر مقالة الضوحة ذلك قدر وحي نهلك كوري جنين على قالة لغو تلقل أبارها سألا أشري قد وربحنت قود وحي نسينا إياه يوسف محمود حاج اسمه فليتقدر وربحنت وحويان سيدي لو شاقين هوريبا هرد شاليادة قدر دقن مقالة الدوحة اللي راهدو وصومالي لان أردنكا كوبان ويان وحانا ويان برمتكي أبارا برمتكا قيبتي أنوكا قادة ما يوحي النقطتين العقدا لبا إيا لبا تمكن إيا لبا بقل أو دوار مرحلة دي هوري إن شاء الله وانا حاول إن مراحل دنبنا إنا نيران أن كده ده الله ديرها إذا ما كرروا أنا هذا الكلام هو حان قصة غرورنا يا جرمة كاس دوا جرمة عام هو تحالة تحت على جو الرمى يا برا صار كبر على جرمة كيان قواعد تحت على قصب يا حالة ده هالكلام اللي سوى الله صعنا تي في يدنا خلاص صعنا وبصيد دارنا خلاص صعنا سكس طبعا رنتو هم نقطة هذا مغير دو حنا هاي جرمة كيان جوا كقيب تي سي هو رقيب تطمنا والله إيمانا إن شاء الله انت ايام كغب حيا انيغو الهينا وحن كرجينا توفيق نمنك غديده هرغيسه جوقتا اي لعقتاسي او تغيسنا وحانو لينهي ان انت مسؤوليتيدا ايدنكا ايا قاداي سيدا او غارسينيسان او او كلاسينيسان بريورتيغا ديباتادو دولكا اي كو بدون تحاي اي دولكا ايدنكا لا سوقدو ان ايدنك لعقتا ددكي غارسيسان وكالدان ايدنكا ايدنك سو وريجيناي مسؤوليتيدا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحالي مكان أكسوني وين يا طالب محمد عبد الشامع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله أمور خير له أيام مسؤول نبي وقرمة كي أبارها هذا ما يرير دوحة أرضي إذا سمار لنا دوحة هذا ما هي وحي أن قرمة كي يجي أن تسوها لي إمكا يعني كل جارسيني waxa asal maanta soo helay wixii ka dambeeyay insaan maanta u soo beernay ayaan u bixin doonaa insha Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaanu ugu xigayaa si odayaasho ay dhinac isaga maraan oo warbixinta dambe ugu dhameystiro abdirahmaan usmaan duala abdu hawtan yow taadan inta la yimid ku dhig hadalka ana haray looma daalayda lacagtu inta la yeesho bi sheegay een adagu waxa diyaarayda hadaan tilba u dhacday runtii oo waxaan cudurdaar ku ayaan yaa ma cafis baan dadkayaga dhibaataysan ka dalbanay way tilba u dhacday runtii imma kana diyaarayda aan wada dadaali doonaayo inay hadalada ay joogto noqoto oo aan ku dadaali doono Ilaahay Kariim waxaan ducadina waa taas oo ay noo dhacday maanta aan ugu roob baan maqlay ilaahay ma iga soo jeedin إلى هاي الدولة هاي ولا شيء، إلى هاي تتكلم هاي ولا شيء، إلى هاي الدولة تلو إلى هاي يبقى هاي ولا أكثر ولا هسي، سبحان الله. وحن هذا نقصون وين يا مرصد أفراد، آذن أحمد فارح أو يسمونه كمل الضياشة ضوحة عوضة كان قدر. إلى هاي وطن. خلاص سكون إلى هاي ترى خير الله ينور عليك. arintana ilaahay ay noo dhibirayo amaaraha iyo dhibaatooyinka soo xadan ilaahay waxa ka bariyay inaad ilaahay u baa wax qabtay bilaa wax ma qaban karto marka waxaan leeyahay horta ilaahay inaan marino dib ugu yeelan ilaahay ugu noqono ha ayaa horta muhiim ah marka say odayaas u sheegeen di waxa weeyii hadan u nahay jaanadii reer dooxa wixii aan qabanay deen wajigi hore intaas lacagta la sheegay ay odayaas soo sheegeen marka wixii dhamaan insha Allah bidin ilaahay tacaala waxaan doonaynaa in aan saayo si ka wanaagsan u sii wadno laakiin muhiimadu waxa weeyaan ugu muhiimsan horta inaan ilaahay u noqono oo ilaahay barno wax walba ilaahay baa qaadi karaa taas muhiima
waxaan u baxay oo kaliya mahadnaq sababtu tahay waxaan anagu ka yimi gobolka sanaag meelihii ay ka soo bilaabantay abaartu ee ay ka taagnay ayaan ahaa waxay ragga dee ku dhashay ee ka yimi degan marka hore waxaan u mahadnaqayaa ilaahay baa mahad leh jaaliyadda reer somalilan ee dooxa minbari ilaa galbeed oo isugu yimi tacaawinka iyo waxa wada qabsiga iyo walaaltinimada ay muujiyeen ee ay walaalahood oo ah halkii ay abaartu ka soo bilaabantay inkastoo hadda somalilan in badan ku fiday abaartii haddana halkii ay dee ugu darrayd inay u gurmadaan ku tashaday una gurmaday lacag fiican oo wanaagsan oo wax tari karta ana u dhigay miiska maanta oo halkaa ku wareejiyey oo ay dee hadadkeedii tiradeeda idiin sheegeen tu dambena ku ballan qaaday diyaarna waa inay sidaa u socoto inta ilaahay raxmaanka ahaa ee dedeq bixiye ahaa uu ka soo gaarayo oo uu raxmaad u shubayo mahadnaqa dabadeed waxaan leeyahay wuxuu yihi aan mafahin dee waxba hay farg guddida abaaraha ee qaranka xukuumadda waxaan leeyahay way shaqaynayaan oo runtii waa loo gurmaday abaarta haddana weli noo ma aha oo waxaanu leenahay war yaara malaa waa laydka gaadiyey war malaa dadkii bakti war shaki iyo werwer badan baanu qabnaa waxaan leeyahay guddida qaranka guddida qaranka ee abaaraha ee culimada leh ee madaxda leh waxaan leeyahay warribayow yaana gaabs idinka timi waxaa maanta islaamka ilaahay iyo somalilan jaaliyaddiisu loo ururiyeenna dhigiska inta mirta loo soo sidaabuu bakhtiyaa baa layidhi war dadkii deg deg hau gaadhaano aan halkaa ka aragno iyaguna way ka iyaguna way ku murtaaxayaan bismillaahi raxmaan raxiim wuxuu yihi salaan carabay waqtiga abaaraha mar abaar khatarihii dhacday oo uu ka yaabay waxyaabihii soo maray abaarihii hore abwaanku wuxuu cabiraa sugaantu ku cabiraa wax wuxuu yihi dalu dhibiso dheecaansatiya dheeliyays xigay naag yahay abaariba ma dhicin dhiirin ka horow qofti marow markaa la hadlayay markaa sebenkan waxaanuleyay wax badan oo aynu soo marnay waxaan afartaa abaarooday uu sheegayaa waxaa leeyay sodonayadii way ka horreeyeen u markaa magacaabaya maalgembiye iyo baaha iyo kuwa maqaladoo dhimi oo ka dambeeyey waqtiga abaarta maanta ayna haysa waxaynu aragnay ma aha ilaahay waxaynu ka baraynaa allah qaadiriin inaga dulqaado waxa aan ku soo dhaweynaya imankana oday u haray kelmadda daahir cabdigahayr waxaan umaraynayaa waa anaa haray dee looma hadlaale laakiin xikmadu waxay tahay in ay maxaa ku ihahdaa ay isku raaceen in uun halka laga cadeeyo oo la sheego oo dadka oo dhan sida ka dhawaajiyeen ay tahay awal mara dadka ku nool jaaliyadda soomaalilan ee ku nool halkan dhammaanteed iyadoo oon waxba kala sheeganaynin inay arrintaa ka midaysan yihin aada baan ugu mahadnaqayaa waxa kaloona mahadnaqayaa dadka maxaan ku ihaha abaarta waddankao dhan way haysaa kolley ariga kelmaddeedu waxay ku wajahan tahay sida ay looga gurmaday waddankii iyo dadkii bari ka soo qaxay meel kastaba bari dee uu badan yahay kol haddii nun jihadaa loo dhaqaaqo waa bari un sida loogu soo dhaweeyey galbeedka ee dadku aanay waxba uga ka hakranin ayaa halkana dadka jahaliyadda joogta aada si wanaagsan isugu raacday ilaahay baa mahadle ilaahay baanan ka baryaynaa in ilaahay naga dulqaado dhibaatadayna haysa kolley waa laga dhawaajiyey wixii la bixiyey wuxuun bay tahay uun dee kolley waa dhig joojino laakiin qof waliba halkiisa inuu iska xil saara ayaa muhiima insha allahu waxaanay noqon doontaa tii u dambeysa noqon mayse tii u horreysay noqon doontaa waxaan kusoo koobayaa kelmaddayda in ilaahay inaga saara abaarta dabcan guddidaanay ku wajahan tahay ay qaranku u xil saaray waan salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu waxaan imikale kusoo dhaweynayaa xamse daawud inuu isaguna kelmad gaaban inay idhaahdo kusoo anigoo ah guddoomiyaha xisbiga uxud waxaan isla garnay haddaan nahay jaaliyadda dooxa inaanan xisbiyaal iyo waxba toona ku kala ururin ee aanu somalilan dhammaantood wax ku warno
هدو حسب الحاكم كياي يا هدو حسب هذا المعارض كياي بقى مركها واحد هم هذا غيون آذي هذا فرحسنا هاي لا بد إن تاريد محو هاي سومال لا دو حد شوكتها سيدو وناكسن شرفت يا كرامة ذلك أي سوق عن قبصدين ووريان ولا له هذا إلى هاي عبارت كتوقع يا عبارت هاي ستو مركها واحد آذي هذا محو هذا غيون تاريد سومال لا دو حد شوكتها من بري كذا إلى أي بيت كذا سيدو قرحة بدن أيلين وأنا waxaa feeskii hore feeskan insha Allah bismillaah kariim wal gali doona lacagta inta la idin sheegay waa inta ay idin sheegeen odayaashii go horeeyay marka waxaan u mahadnaqayaa jaalada dhamaantina oo maalay salaam aleekum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waxaan kala ku soo dhaweynayaa oday Ibraahim Jaamac Qodax halkan waxaan u mahadnaqayaa jaalada dooxa ee xilqaantay ee abaarihii ka qayb gashay gurmadkii yar iyo weyn laga qayb galay iskuuladii iyo dumarki waxaan si u sii mahadnaqayaa aan qaybta boorame iyo galbeedka sida ay uga qayb galeen abaarta ee dadkoodii ay u soo dhaweeyeen ee maalkoodii ugu sii daayeen wixii ay lahaayeen iyo beerahoodii taana uu mahadnaqayaa waxaan u mahadnaqayaa guddiga Soomaaliland ee madaxweyne ku xigeenka iyo wasiirka waqaftu ugu sareeyaan iyo culimadu sida ay abaartii horeba ay uga xil baxeen ee aanay gabad wax ka yimaada iyo hay-ad aanay u sugin ee ay ugu najaxeen ayaan u mahadnaqayaa maantana halkan sidan odayaashu sheegeen cusbi ma leh waxa weeye jaalada dooxo dhan oo isku tiirsan oo isu maxbuuba oo isu qalbi xaada in yar baan ku darayaa yaanu galbeed bergii hore abaartii galbeedka waxoogaa aan u kacay anigu gaar ahaan aniga iyo jaaliyada odayga jaaliyada iyo odayaal kale waan idin soo gaadhsiiyey Ibraahim Jaamac Qodax wasiirkuna wuu hayaa magacaygii waana ku salaamay jaaliyadda sidii uu yidhi nagu salaamsaa jaaliyadda Soomaaliland sidii baan ugu salaamay u gaarsiiyey iminkana waan gaarsiiyey waxaanan halkan Chinese-ka aan u mahadnaqayaa madaxweynaha Soomaaliland ku maray waddanka oo dhan cagta dhigay ee yar iyo weyn soo arkay ee u badeeday hawsha ee dhammeeyey iminkana guddiga u diray taana aad baan hadeeba xugmayey ugu mahadcelinayaa waxaan kale u mahadcelinayaa dadka meel walba ka kunteen waxaanan leedahay waa laga baxayaa samra dabadheerba laga soo doog dhulka markii dambe dhirta madabbaa dul mari jiray haddii dadku dad la waayo ayaa la waaya xoolo laakiin xoolo la waayi maayo inta dadku nool yahay dadka halala baxsado waxaanan halkan ka soo jeedinayo gud waxa nagu soo socdaa la yahay wasiiro wasiiradana si wanaagsan baan u soo dhaweynaynaa waanu diyaarna oo nahay وانا مكفر احسن هدا غير دوحنا حي عبد الدير فارح انو كلمتيسا انو سو غنانادو بسم الله الرحمن الرحيم ارضو حوك على هذا الكوان الدمي وداشي نور ريبا دمي وحوك على وحا وي ما حدقنا رغن كجيديو اني وهاي هريسو ما حدقيا ودياش هلكن يسوي معاوا مركا وري الله هو ما حدقيا هلكن يسوي كان كيري فدليسا ان شاء الله باذن الله الكريم iyo odayaashan jaalada Soomaaliland ee u kacay arintan iyo dadka reer dooxa lala degan ee walaaladayada ee ka wada qayb galay ee soo bixiyay tacawunkan intaaba mahadnaq baan u jeedinaynaa insha Allah bismillaahi kariim noqon mayso tii ugu horeysay aanu qaranka ku caawino waxay noqonaysaa tii ugu horeysay waana inoo socon doontaa intaana waxaan noo raacaa insha Allah ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa تعاونkayga waa in ilaahay tiisa magaga maarmo aamiin oo ilaahay tiisa noosho oo dadkeena ku barwaaqayo halkooda inta waxa ay raaca oo aan fariin halka ka diraya oo kala ah
qaranka Soomaaliland hadayna wax istaro meel weyn inuu joognaba adduunyada wixii kasta ee diba iyo wixii kasta ee wadankeena wax laga qabanayo hadaynu caqli saliima iyo tacawun wanaagsan keenno waa waxaynu ka baxayno hay-ad kale iyo wax gaala keento iyo wax bini aadmi keeno waxaynu kaga baxaynaa inagoo gacanteenna iyo xooggeenna iyo itaalkeenna midayna islana kaashana caqli saliima iyo si fiican oo tacawunka loo sameeyo oo dariiq jeexan dariiq toosan oo laynoo jeexo aynu isku caawino talabaad waxaa halkan iiga muuqata oo dadka reer Soomaaliland faraya waa xafladaha faraha badan iyo waxyaabaha qaranka lacagtiisu ku lumayso dadkeena dhibaatoonaya ha laga daayo ha lagu koobo oo ha gurmadka ha ku ekaato inta aan ilaahay inaga dulqaadaya arrinkaa sidaa ha loo wado gurmadka ha loo wado oo dadku nin waliba dib ha u dhigo oo jeebka gacanta ha la geliyo hal dollar ninkii bixinaya ninkii laba dollar bixinaya qof waliba sadaqada caamka waddankeena haddii lagu dhameeyo wax malaayiin baynu bixin karaynaa inuu dadkeena wax ka tago intaas hadalkaygu soo koobay bismillahi raxmaani raxiim alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala nabiyyina maxamed lacagtani waa lacagtii ay shalay odayaashu waa 22,200 oo dollar oo horaan maaratay maaratay dhaqaal ururin ah oo saa odayaa sheegeen marka waxaan rajaynaya ilaahay subxaana wa tacala in la aqbalo meeshaan ku wadin ay gaadho wasalaam waraxmatullahi wabarakaatu bismillahi raxmaani raxiim wasalaatu wasalaamu calaa sayyidina almursaliin sayidina maxamedin wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin aada iyo aada bay umahadsan yihiin odayaasha kulmaysa hawshan soo galay waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa intan intii kasoo qayb qaadatay guddida odayaashii hawshan isu xil saaray tacabka badan iyo juudka badan geliyey waxaan ilaahay ka baryay ilaahay isaga abduraxiim inuu abaarta inaga jabiyo isaga casa wajalla oo aad ilaahay inaga dhibaatada qaadi karay bini aadam maxamed dareed inuu ilaahay inaga soo gaadhay inaan ducaysanaan idin kale waxaan hadda ilaahay ka dhigo jiilaal kuu dheer yahay waa markii ugu horreysay ee reer dooxa arrimaha noocaas oo kale isugu timaadaan waxaan idin kuwaad ilaahay ka dhigo aan ku gorinaya inaydan ka caajisin face daa horeeyo iyo face labaad iyo face saddexaad waa sadaqo oo maalintii ayna ku hegelin daragiyo marbay ka hegen qasha xaaraa markaas sadaqo ka dhigta ku dadaala annaguna haddii ilaahay ka dhiga dahabshiil ahaan dhinac ayaga meel kasta waan ugu gudbinaynaa lacagtaana bilaa haddii ilaahay ka dhigo bilaa charge baan ugu gudbinaynaa saasa aan ugu gudbinay dhinac ayaga marka lacagta waan guddoomay aad iyo aad ba umahadsantihin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh waa midda ugu horeyse dadkii arrintan soo bixiyey waxaan ugu bushaaraynaynaa khayr iyo wanaag xagga ilaahay sadaqadu waxay diintu inoo sheegtay inta aynay gacanta miskiinka gaadhin ee ku dhicin inay gacanta ilaahay ku dhacayso ilaahayna subxaana watacaala uu rabaynayo oo korinayo sida qofkiin u koriyo xoolaha yaryar ama faraska yar u koriyo ee u barbaariya u dhaqaaleeyo ayuu ilaahay subxaana watacaala u dhaqaalaynayaa oo u barbaarinayaa oo u kordhinayaa oo u barakaynayaa sadaqadaas ilaa ay ka noqoto ma garanaysa oo ay wax weyn oo wanaagsan ay ka noqoto marka qofkii soo bixiyowba waxaanu kugu bushaaraynaynaa naftaadaad ka qaaday naftaadana waad siisay naftaada laba jeerba waad ka qaaday laba jeerna waad siisay waxaad uga qaaday waa marka ugu horreysa sadaqadan la bixinayaa adigay kuu taallaa aakhiray kaaga horreysaa adigay ku anfacaysaa waa marka labaade dadkanaad siinaysa waxa weeye waa dadkii waa dadkaagii waa naftaadii bay ka dhigan yihiin waa sadaqadii nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam sila wa sadaqa waxa weeye laba jeer bay leedahay oo ah tii sadaqada iyo tii raximka ee xidhiidinta saynu ognahay waxaynu nahay dad ehela oo wada walaalo magaraas marka taasna waanu idinku bashaaraynaa waxaan kaloo halkan runtii aan kelmad odhan lahaa reer dooxa reer dooxow intan waa laydinka hanweeye waxaan odhan lahaa reer dooxa rag iyo dumarba yar iyo weynba guddi iyo ashkhaas iyo culimo iyo cid walba waxaan reer dooxa odhan lahaa ilmaada rayaal maanta tayna haysatana waa ogtihiin halka aad ka taagantihiin dalkii meel laydinku tirsanayana waa ogtihiin maanta reer dooxa ma ogi meel somalilan ku nooshahay oo dabadaha oo maanta ka tayaroon ama ka satroon ama aan uga hanweynahay ma jirto marka waxaan leahay reer dooxow arrintaas khayr allah idinka siiyo khayr badan allah idinku bedelo laakiin arrintaasi ha noqoto bilow yaynay dhammaad noqonin arrintaasi inta abaartaasi socoto aynu ka dhiganno ehelkeenna aan u sheegno xaafadaheenna aan u sheegno haweenka oo khayr badan oo aada iyo aada u khayr badan oo markaa tv-yada iyo miidiyaha iyo meel walba eegtaan yurub iyo amerika iyo waddankeennii somalilandba dumarku way ka firfircoon yihiin ragga arrimahan oo kale way uga dhegan nagul yihiin runtii way ka fara dhuudhuuban yihiin way ka raxmad badan yihiin waxaan leeyahay dumarkow fadhiga ka kaca
اللي وحيد بري با جيبوتي برغي ما دبا دهر لتغي ايا نيمن تغي ايا مرح وحي سميان دي تبي كخو سدان ماركي باهي اسكا بداتاي وده تنا مالو ولبن من با ميل لي ستات بان كنت مالنا وحان كنت مالنا مرا وحبي كور رسل ما انت دبي دوري ور هلكن محل لو قبطاي لا سمعي مركا سالي دين من با هلكن مغران ما دوبر با هاي مسؤول نكي لو هدا ما ادم با قبل ما ورينا كعيبا ان نقول مغران مركا دمر كلام دو حو حن ليا خير كقيب قاتا هرمود با هيدينه كقيب قلب انا تانا لين هاي وحا كلو اديا شو من كاي فرين او ايغنا اي ليهيم وربي انكستا ويلاهدين قولدا غديدا iyo qolada wadanka gudiisa joogtay miidiya haysa iyo mid walba waxaan u leenahay arrimaha noocaan meel kasta waxa ka qabsoomeene khaasatan taayadana xuseeyse aad u shajiiciye nagaga soo celiya magaran sawar iyo magaran sa war dhin nagaga soo celiya dadkan ku booriya oo magaran sa ka dhargiya ducadi baynu bilaabayna waan mar wan dheereeyay raaliha اللهم لك الحمد يا رب اللهم لك الحمد يا رب اللهم لك الحمد يا رب حتى ترضى ولك الحمد يا رب إذا رضيت ولك الحمد يا رب بعد رضا اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم الذي إذا سألت وأعطيت اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين إلهي وان كبرينا إله وان كن تضرعنا إله وان كن توبتكنا إله وان كن صنخنا الله وان يسامحنا إله يباهد النجتشي إله يدبك سكا يكنا النجا قير السينا يا أد أكته إله ينو بجرجر إله ينو بجرجر الله يعود مليه إله يحيلد مليه إله يحوج مليه إله وحما مقبان كرمه إله يؤديك أمر كاب كن فيكون يه إله أديك كريمة إله أديك جبارة إله أديك فعال لما يريد إله رحمة خير فقط الناشر إله نبكى ضربا نتابتي ونقاري إله نقسو تشبي إله دون يده يددك يدرت يعيد الله يو انت بالنبات تابتي إله نوغ قرقان إله كرم كاغ يدق لدى نوغ قرقان إله وحن إهل أنهي إعان كسبانينو الله يوها نوقبن الله يوها نقلم عملي إله أدق واحد إهل التهي إدق لدى كرم كاغا إله كريم لماذا إله نقلم عملي إله دنب جايقا نقاد داف إله هنوقبن إله وحن نقاد جيسني قعمها يقا نكو جيسني عجها نكوجيسنا قول بان كوجيسنا إله نجدع إله أدق النجس سامع إله الرحمة دائيا عودة الرحمة أنو مقلي ودنك كتر كبر عنتي إله يوم نوجد إله يوم نوجد إله أدق واحد بحسه وعدسيسه إله أنا يحبك عجيرا إله أدا خزعين تادو بحده إله نوجرجر إله نوجرجر إله يو نور كانوا كبرنا إله صمد كاقب إله نجا أقبل إله نجا أقبل سبحان ربك رب العزة.